السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبضي بقيستيال وعمر كريه برنامج تيجي لما قام حيفو قان عرق وعمان تقصو قادم دون نوايها ايو مرحلة ده دقان دقالة ايو كلا قدستين ايو لح قادية ودن كالسومالي لان مانتا وعن لس عنو مرحلة ده ودن كاسي كتيرو ايو مرحلة ده وصو مري لحدن كيسا نده ودن بيه ايو مانتا هلكو تاقين يهي بلو يبان اسكت بتاقي دون هذا كليب كيغان سنة لغوة سعونا ولا ليال ما شفت الدوية ده يعني وح عن إب الله صومرين أما أنا هلق الله صومرين عيار عيار اللي أبوها لا ما شفت هاي سيد عي مرخاتيك كتاي تاريخ ده ود كاير اللي حدين شركة عامة تاريخ السوالي اللي حدين شركة عيار اللي حدين كي يمانتا ولقد شو أفري اللي حدين السندات اللي حدين كي مركي حرمة اللي قاتي حرمة داس سمالي لان اي قادة اللي حدين كي هل جن بدن أي أسوة مرتي مرك الله لا يجو إيه كبدر إن عبد الله حسن شيخ بشير محامك ولا هذا أي وحيلها عمارة فرح عمر وحيلها تاريخها إنه عاص هل جن سامح لسكي قرطي ندمي إنه عاصة إن كست أوضت كرير سمان العيد لقد نقول هين إن مارت عن لو يرين وعي يجو مسير كأيجو جواميان سيدا كم وقناه ninkii dhulan jiray in Cabdi Allaah Xasan isagu markaas yili qura caalid baan ku keenaya xornimada laakiin dadka reer Soomaaliland degan ay ka diideen inaad aanan maya heshiis baan ku keenay aakhirka heshiis maanu aanu kaga qaadayna ay ku fashiliyeen isagu dagaalkii saxaabadiisi sidii afrikaba afrika Soomaaliland qaaciday markaa raacaysi waxay ahayd in maaratay maadaama afrika wadan xabad ku xoroobay uusan jirin ama yar yahay sida afrika ma ku xoroobi karto ayagu markaa saas ay sameeyaan bay u fashileen halka ninkaas laakiin sida ay rabeen ayay ku keenaneen maaratay xornimadii lixdankii oo lagaga soo qaaday halgan dheer iyo dagaal badan ka bacdi okay dagaalkii labaad ee markaa ay dadkii reer Soomaaliland xorriyadda keenay isku dayeen wuxuu ahaa inay halgan u galaanayaan nidaamkii loo dhigay Soomaali weyn inay raadiyaan waa isaguna dhibkiisii dagaalkiisa lahaa waa lagu guuleystay cid kasta ha u rafaado waa lagu guuleystay labadii horeysa la isu keenay waa la mideeyey laakiin maxsuulkii ka soo baxay wuxuu noqday dadkii loola midoobay koonfur Soomaaliya inaanay maartay garan waxay loo socday itijaahi loo socday meeshii wax la baadi doonayay waxa ka dhacday dabeedna dadka reer Soomaaliland inay galeen 10 sanadood oo dagaal iyo xabad ah oo mari dhiga la kala furtay oo dadka xasuuq iyo ay dhaceen dhiig iyo dhacaanba maarata ay dhaceen maxsuulkii taks kasoo waa dan wuxuu noqday in wadanka Soomaaliland uu noqdo wadan xor ah xabad iyo dhimasho ka bacdi oo 19-kii Soomaaliya lagu kala dhaqaaqo xabad lagaga saaro oo dadka u salka dhulka dhigo oo lagu dhawaaqo jamhuuriyadda haatan la magac baxday jamhuuriyadda Soomaaliland العالم كاس كلا على كا اوكي كبعدي افر يصد السنه دو اي جيرتي جمهوريه الصوماليلاند وها اسكو جيرتي نظام جو هوسو كو سكونيا او نباديد افر يصد كاس سنه الصوماليلاند وحي دونيس اعتراف بالرادينيسيو ان بشد عالم كما نقطه لكن ارتاس وحي كو رادينيسيان جو نبدون اي كو رادينيسي سيان هروغو سو دواجينينا muhimilo iyo xorriyad iyo mustaqbal aan dhibaato loo soo marinin ma dhaco inta badan ma dhaca aduun kama suurageli karo moogtahay jannada udub jirrabnimaan u soo marin sahalluma dhex joji ha ku daalin jidaal عند سو قلبي قفنا يعني قا قبل نبى بنا على قبله روح بنسك تال تال بودة أنا ما يكاد دعديو بقون تموي يعني قبل نبى بنا على قبله روح بنسك تال تال حنقول سؤال شيء كذا أفر اسمه صنوت كبعدي وأرين تاس مستقبلكو إيران تل أي شو هو سيسك بس أنا سي ما أنت الله بدك كوني أفر يلا بعثنا أي دبيرها السياسة ديت iyo kuwa colaaday ay Soomaaliland xareeraha kaga soo kaceen maanta
dad badan oo magangaab ah waxay u arkaan arrintan iminka duufaanada siyaasadda geeska afrika ka kacay kuwa waxyeelo ku ah somaliland ama maaragtay arrinyahow sidii munaafiqiinta cabdulaahi bin ubay oo kale bay leeyihiin ar qofkaasaa noo sababay wax kan ee waa maxay waxaan nagu kiciyey wax kani ma garanaysaa laakiin arrintu saas maaha waxaan u sheegayaa dadka inta indheergaradka ama wax fahmaysa maanta waxaa soo muuqday kamira dhalintii himilada inuu noqdo waddanka somaliland la yidhaahdaa waddan himiladiisa xaqiijiya oo dunida inta ka hadhay amnigiisa iyo maxsuulkiisa siyaasadeed iyo jiritaankiisa meel mariya maanta ayay taagan tahay. Fool aan kululee laguma dhalo dagaalada daafaha inagaga soconaya waxaa la gaadhay xilligii ay somaliland himiladii intaas shacbigaas u lahaa xilligii laga midha dhalin lahaa baa isoo taagtay karkaar ka timi xabad baana ku meelmaraysa waqta kuma meelmarayso sidii aynu markii hore u nidhi noloshan iminka la haystee lagu nool yahayba xabad bay ku meel martay hadday tahay tii siyaadara lagaga takhalusay hadday tahay tii lixdankii qalinka lagaga takhalusay ingiriiska hadday tahay yaaniga waa intifaadada iyo kacdoonkii saddexaad ee waddanka yar uu samaynayo waddankan dad baa moodaya in arrimahan kacdoonka ah hadda socda ay waxyeelo ku yihiin waxyeelo kuma aha waa waxaa ilaahay u soo bandhigay waddanka yar waxyaalihii himilooyinkiisa lagaga midha dhalin lahaa ee dhiig iyo dheecaan lahaabaa loo soo bandhigay dagaal baana ka qarxaya kaasaana himilada lagu meel marinaya qofowna ha ku fikerin sidii hore afar iyo soddonkii sannad hore bay subasaraahay riwaayad ay ku iman weyday arrintu maalinteeda ayay sugaysay maantay noqotay sidii markii horeba ay himilada xabad ugu meel martay bay ugu meel maraysaa marka dadka reer somaliland waxaan ugu baaqayaa inay isu taagaan himilada halkii u dambeysay maanta isoo taagtay sidaa u meel marin lahaayeen oo ay maaragtay uga tuuri lahaayeen kadarta ee jiirta uga saari lahaayeen inay isu taagaan dad badan waxaan ku bogaadinayaa ninka loo yaqaano madaxweyne muuse bihi inuu waddankan gaadhsiiyey xilligii kala baxa iyo xilligii himilada wuxuu ihi cawlcawl tolliimo soo dagaal caami kaba roora inuu mililka saray oo waddankan gaadhsiiyey xilligii ama uu fashilmi lahaa ee la qabsan lahaa ama himilada laga midha dhalin lahaa oo meel walba qadhaadhka uu saray oo meel walba mililka ku jiray uu saray baan ku bogaadinaya ninkaasiga ah ilaahu haddii la dooro yaan mid laga reebi shacabka reer somaliland waayo de dadka sida caadigaaba u noolaanayaano kogarada iska xadhayano shacab wax kumay noqonayaan sida geeska adduunkaba imika jirteen haddiise lagu noolaan lahaa muhmeliyo riwaayad in ama ay noqoto dal iyo dad himiladiisii meel mariyey ama ay noqotaan ummad waxoodii socon waayeen inuu soo gaadhsiyo soo bandhigay waddanka usoo bandhigay aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa dadka inta fogaan aragga leh awalba dadkan ma soo wada dagaalami jirin ADL baan soo wada dagaalamin qaar baa cadowga la shaqaynayey qaar baa dumarka la shaqaynayey wixii baa laysku wada furuuray xisbiyaa layska wada furtay maala yacni madaxweyne muuse bixiyow kadartu waxay taagantay meeshii laga saari lahaa caynka awrka u giija caynka awrka u giija halkii u dambeysay bay taagan tahay shacbiga sii somalilandow fool aan kulule laguma dhalee dabeylahan siyaasada iminka hareeraha idinkaga kacay hadalka waxaa kusoo gabagabeynaya waa kuwii waddanka somaliland mustaqbalka lase lagu xaqiijinaya weeyaan.